kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal kuna soo dhawaada qaybtii 221-aad ee barnaamijka tubta nabadda. Toddobaadkan waxaan barnaamijkeenna ku falanqayn doonaa xuska maalinta caalamiga ah ee waxbarashada oo sanad walba 24-ka bisha Janaayo lagu xuso adduunka oo dhan. Waxaan si gaar ah diiradda u saari doonaa halku dhiga xuska sanadkan oo ah kasoo kabashada safmarka cudurka COVID-19 iyo sidoo kale dib u soo nooleynta goobaha waxbarashada guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxaa barnaamijka idinla socodsiin doonaa Fadxi Maxamed Axmed iyo anigoo ah Cali Maxamed Guutaale. Sida ku cad baaqa caalamiga ah ee xuquuqul insaanka, waxbarashadu waxay ka mid tahay xuquuqaha aasaasiga ah ee qof walba leeyahay. Sidaas awgeed, waxaan sidoo kale barnaamijkeena si gaar ah ugu eegi doonaa dadaallada ay sameeyaan macallimiinta Soomaaliyeed si waxbarashada dalku ay u sii socoto iyadoo ay weli taagan tahay halista iyo caqabadaha adag ee la xiriira cudurka safmarka ah ee COVID-19 iyo xaaladda guud ee heerka waxbarashada dalka Soomaaliya. Qaybta hore ee barnaamijka waxaa marti noogu ah Shuwaata Sandaliya oo ah qabiir sare oo dhinaca waxbarashada ah, sidoo kalena ka mid ah saraakiisha hay'adda UNICEF Soomaaliya. Waa hagaag in Shuwaata ku soo dhowow barnaamijka tubta nabadda. Su'aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinayaana waxa ay tahay: hay'adda UNICEF waxa ay taageertaa howlaha kala duwan ee waxbarashada dalka oo dhan. Haddaba maxay muhiim u tahay in caruurtu ay helaan fursado ay iskuulada ku aadaan? Maxay tahay faa'iidada waxbarashadu u leedahay ilmaha iyo guud ahaanba bulshada? Thank you for the question. I think education brings hope of a better future. It promotes peace, tolerance, and also social inclusion. Waad ku mahadsan tahay su'aasha aad i weydiisay. Waxaan aaminsanahay in waxbarashada ay keento rajo ah mustaqbal wanaagsan. Waxbarashada waxa ay horumarisaa nabadda, isku dulqaadashada, iyo sidoo kale bulsho loo dhan yahay. Waxay sidoo kale muhiim u tahay ciribtirka saboolnimada, iyadoo caruurta iyo dhalinyarada awood u siisa in ay fuliyaan riyooyinkooda ku salaysan rajada mustaqbalka. Marka, waxay ila tahay in waxbarasho tayo leh ay caruurta ku qalabayso in ay guul ka gaaraan dugsiyada, in ay noqdaan xubno wax soo saar u leh bulshada, in ay ka taxadaraan noloshooda iyo qoysaskoodaba, iyo in ay ku noolaadaan nolol mustaqbal wanaagsan leh. Waxaan oran karaa waxa ay waxbarashada caruurta qaar u noqotaa waxa ay ku noolaan karaan, waayo aadista dugsiyada waxa ay keeni kartaa xasilooni iyo in ay caruurta ay awood u yeeshaan in ay ka gudbaan dhibaatooyinka ay goobjoog u yihiin inta colaadaha lagu jiro. Dugsiyada waxa ay sidoo kale caruurta ka ilaaliyaan xadgudubyada jireed ee ay la kulmi karaan. Marka si guud, waxbarashada faa'iidooyin badan ayay leedahay, waxayna ka hortagtaa dhibaatooyinka ay caruurta Soomaaliyeed wajahayaan. Tani waa sababta ay muhiim u tahay in caruurta Soomaaliyeed oo dhan ay aadaan dugsiyada. This is the reason, and I think a good opportunity for all children in Somalia to attend school. Macallimiin wanaagsani waxay muhiim u yihiin gaarista hadafyada waxbarasho. Marka bal noo sheeg doorka macallimiintu ay ka ciyaaraan in caruurtu ay helaan waxbarasho tayo leh. The right to education means right to a qualified teacher, and that's a fundamental right of every child. And a true teacher are those who help us or help a child to think for themselves. Xuquuqda waxbarasho waa in caruurtu ay helaan macallimiin aqoon leh oo wanaagsan. Waana mid ka mid ah xuquuqaha aasaasiga ah ee ilmo walba. Macallimiinta tayada lehna waa kuwa naga caawiya, caruurtana ka caawiya in ay si wanaagsan noloshooda uga fakaraan. Marka macallimiin wanaagsan la qoro, la tababaro, lana siiyo taageerada ay u baahan yihiin ee ku qalabaynaysa in ay la falgalaan baahiyaha ilmaha, oo ay ku jiraan ilmaha la haybsooco iyo kuwa walwalka iyo walaaca haysto, waxay taasi xaqiijinaysaa in aan hubinno u diyaarinta caruurta in ay qaataan doorkooda ku aadan bulshada. Waxaan oran karaa macallimiinta waa astaanta cilmiga iyo jacaylka. Waxaa jirta xikmad oranaya aqoontu waxay na siisaa awood, jacaylkuna fulin. Marka macallinka waa u muhiim ilmo walba. UNICEF waxa ay dowladda iyo hay'adaha kale ee Soomaaliya ka caawinaysaa in la tababaro macallimiinta.
si macalimiinta ay caruurta xaalad kasta oo ay ku nool yihiin ugu horseedaan fursad ay kaga gungaari karaan hamigooda mustaqbalka. Annagoo u dabaaldegayna xuska maalinta caalamiga ah ee waxbarashada 24-ka Janaayo, waxaan jeclaan lahaa in aan ugu hambalyeeyo dhammaan macalimiinta in ay waxbarasho siiyeen caruurta oo ay gudbiyeen aqoon, iyo in ay caruurta ku qalabaynayaan agabka saxda ah ee ah in ay waxbartaan ayna guuleystaan. For bringing education to life by imparting knowledge and equipping children with the right tools to learn and thrive. Thank you. Aad ayay u mahadsan tahay taasina dhageystayaal. Waxa ay ahayd Shuwaata Sandaliya oo ah khabiir sare oo UNICEF Soomaali u qaabilsan waxbarashada. Si wanaagsan ayayna noogu sharaxday kaalinta macalimiinta wanaagsan ku leeyihiin waxbarashada iyo tayada caruurta. Waa hagaag dhageystayaal, welina waxaad la socotaan qaybtii 212-aad ee barnaamijka Tubta Nabadda. Hase yeeshee dhageystayaal, aan markan u gudubno macalin Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi oo isaguna ka mid ah maamulayaasha dugsiyada waxbarashada ee magaalada Muqdisho. Cabdirasaaq, adigu waxaad tahay maamula dugsi, marka bal ugu horeyn noo sheeg waxa qof macalin wanaagsan ka dhigi kara. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Aad iyo aad u mahadsan tahay ustaadey. Macalin horta sidiisaba waa toosiye, waa hage, waa tilmaamo waayo. Marka macalin wanaagsan waxa kaa dhigi kara kow waxay tahay horta inaad tahay macalin aqoontiisa iyo xirfadiisa leh horta. Labo, inaad akhlaaq leedahay oo akhlaaqda bulshada, maadaama aad tahay sambalkii ama tusaalihii lagu dayanayo bulshada dhexdeeda. Marka intaas baad la timaado waxaad noqonaysaa macalin wanaagsan oo markaas maxay ahayd laguna tilmaami karo macalin fiican tahay. Cabdirasaaq, adiga iyo macalimiinta aad wada shaqeysaan waxaad wax ku bartaan deegaan ay caqabado badani ka taagan yihiin sida colaadaha, fatahaadaha iyo cudurrada dilaaca. Marka maxaa adiga iyo saaxiibadaadaba idin dhiirigeliya oo idin dhaqaajiya? Waxaana dhiirigelinayo in dalka maxay ahayd horta waa dalkeeni aad iyo aadan u jecelahay, weligeena meel ogama bixin. Maadaama dalka uu yahay dal anaga aan leenahay, bulshadiina ay diyaar u tahay in ilmihii wax la baro, laakiin waxaana dhiirigeliyey in caruurteenii aan la qaybsanno dhibaatada markaas haysato. Caruurtu waa caruurteenii oo mustaqbalka berri madaxweynihii, xildhibaankii, agaasinkii, madaxdii dalka oo wax u qaban lahayd aan rajaynayna insha allah inay noqdaan dhaqaatiirtii, inay noqdaan ayaa nagu dhiirigeliyey inaan waxbarashadoodii usii wadno annagoo naf iyo maalkeenaba u isticmaalayno, maadaama aan ka rabno berri jiilkiina bedeli lahaa inay yihiin sida annagaba macalimiinteena u bedelnay, inay ayagana noo bedelaan. Sababtoo ah iyadoo qarxi dhacayo xabadii weerarkii socdo ayaan usoo dhiiranaynin inaan fasalada mar qaarkood nagu soo gelaysa xabadaha fasalada qaarkood qaraxyadii la kulmaayo, laamigii iyo iskuulkii waa isku dhow yahay, deegaankii iyo meesha wax ka dhacay waa isku dhow yahay. Marka waxaan la qabsannay waaye meela uga tagnana malaha, waa waddanka wax ku soo barannay, muwaana jecelnahay jiilkan inaan sii barno. Marka haddii marba bulshadeena ay waxbarasho rabto, waxay nagu kaliftay inaan annagana riskigaas aan maxayda u bareerno si iyaga ay berinoo intifaacaan, annagana aan maxayda ajri xasanaad ka helnaadu ilaah yiraahdo. Xataa macalimiinta qaar waxay sameynayeen in ardayda qaar taleefanadan haysanin guryaha ugu tagaan. Marka alxamdulilah dhibaatadaas oo kale ilaahay mahadiisa waxaan uga baxnay caruurtii oo maxay ahayd taleefanadoodii waalidkoon hayno, oo aan kala xiriireynay group group WhatsApp-ka oo darsigii iyo ilaahay kuma darnaaday wixii markaasi aan ugu talagalay aan ugu direynay. Xataa cunugii yar oo koowaadka hadduusan haysanin xataa waalidkiisan ugu direynay, oon leenahay cashirkii waa kahay ama noo soo geli video sidaan ugu sharaxno. Marka caqabadahaas oo kale alxamdulillah waxaa uga gudubnay inaan mediahaas oo kale u isticmaalno. Dhibaatada weyn oo jirtana waxay tahay ilmihii imtixaankii xilligii la gaaray sidoo kale dhibaato weyn aan kala kulannay. Cabdirasaaq, ugu dambeyntii, ma jiraan wax fariin ah oo aad u diri lahayd macalimiinta kale, qoysaska iyo caruurta intaba si diiradda loo saaro waxbarashada? Midda koowaad, fariinteed horta waxay tahay horta in wacyigelinta la badiyo macalimiinta, gaar ahaanba macalimiinta iyo bulshadaba in wacyigelinta aad loogu badiyo, iyagana ay badiyaan wacyigelinta. Sababtoo ah bulshadeena waxaa ka maqan oo keli waxa waaye awarenesska, waa awarenesska aad u liito
إن إذا عدها يا مل والبابا لقى ورقبه لقى باهية مهمة أي واحد برشده لا ده هاي سببته أدل كان صدق كي سنة وح محي هذا وحده وكبت بادي أو كل يوم لقيه كرمان تدل ك إلهي بتبادية واحد برشده صدق كأود نبر أذيعين يجوا محي هذا نرك لقى سيبنا هاي محي هذا قريه هذا لقنا هاي فصل هذا أي كجيران جاستدي واحد نبول بلو كي سنة أيها هذانا نروح كدير تاني سيو ده marka macallimiintaas waxaan ku dhiirigelinaa inay wacyigelinta badiyaan bulshadana la wacyigeliyo oo aad iyo aad wacyigelinta loo sameeyo xiriir farabada la sameeyo marka waxaan ku talin lahaa bulshadeena waxa ka maqan oo kaliya wacyigelinta ka maqan iyo waxaan qiimsoobto qofkan inuu qiimo leeyahay in cunugan qiimo leeyahay in mustaqbalka uu dalka anfacaayo wax u taraayo waxa lagu ogaan karaa in bulshada la dhiirigeliyo sababtoo ah hadda tusaale guriga tagaysa lix cunuga dhax joogta lixdi cunug afar gabar waa labana wiil waa labadii wiil wax barashada aadays afartii gabdhood guriga joogan waa waxyaabo u baahan waa in la dhirgeliyo sababtoo ah saaki aniga maama ii timid tusaale hadda ka soo qaato iskuulka aan maamulka ka ahay maamo wiil wadata ii timid waxay tiri maamule wiilkan ii qor qasan dhahay gabadhiina aw gabdhiyan dha hal gabar oo asaka roona jirto gurigaana ku reebtay tiri magaasa waxaan dhahay gabadhane مستقبل الله ذهاي إن وح برتاي حق الله ذهاي محي هذا إن وح بلشده كل حجته حق الله ذهاي ما مو جبرنا وإنا كين تانده وعيت رصاصة ذاتا وكو كينا لكن هدانا هذا الكاسليه لين وعي جلنت سانسيل لين ما مدا سمعت عنك تسوي كوش قيس الله برينا نينا سكاد دري لين مركب بلشده إنا يا معلمين تبغى حنقول در دارما إن بلشده لو وعي جليه looshiga qiimaha wax barashada ee leedahay si bulshada kale ay u anfacdo sababtoo ah markaan maanta aniga shan qof wax u sheego shan taasna ay mid walba shan wax u sii sheegto qiimaha wax barashada way iimaaneysa waana loo dhiirigelinaa insha Allah haddii Ilaahay raado aad ayuu mahadsan yahay kaasina dhageystayaal waxa uu ahaa macallin Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi oo maamula ka ah mid ka mid ah dugsiyada wax barashada ee magaalada Muqdisho markana dhageystayaal waa dhinacii wararka barnaamijka saraakiil sarsare oo ka tirsan qaramada midoobay ayaa dhawaan booqasho ku tagay magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed booqashada xubnaha wafdigan oo hor kacayay wakiilka gaarka ah ee xogeyaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Iswaan ayaa qayb ka ah booqashooyin xiriir ah oo ay ku kala bixin doonaan dhammaanba dowlad goboleedyada dalka oo dhan James Iswaan ayaa waxa uu sheegay inuu kulan la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdi Axiis Lafta Gareen iyo sidoo kale golihiisa wasiirada iyagoo ka wada hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin bani'aadamnimada iyo horumarka intaba wakiilka gaarka ah ee xogeyaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Ambassador James Iswaan ayaa la kulmay safiirka cusub ee dowladda Switzerland u joogi doona Soomaaliya labada mas'uul ayaa kulankooda uga wada hadlay arrimo ku saabsan xiriirka beesha caalamiga ah iyo horumarka goboleed ee dalka Soomaaliya. Waa taa dhageystayaal markana anagu soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeena balan u weecanno dhinacii maweelada. Aan ku yara nasanno hees ka hadlaysa qiimaha waxbarashada oo uu inoogu luuqeeyo fanaanka Maxamed Cabdi Cusoble oo loo yaqaano محمد كمال دارين هلا بو داليو عقليغا وقرتي ربكا أقوم باردي بو نقصا نقصا لو غروب مرا قفكي دير موديو الميبو واتير نحاد نقالو بوكم دا نشوصاك dhegeystayaal heestaasi aad maqlayseen ee uu noogu luuqeynayay fanaanka Maxamed Cabdi Cusoble oo loo yaqaan Maxamed Kabanle
waxay gabagabo u ahayd barnaamijkeena tubta nabadda oo ay maanta markala halkan idin kala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigu ah Fatix Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbi aragtiyadiina adinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenu yahay tubta nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaar garowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada. Adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.